شركه وحا سوق القاليه نمو وفتي او كيمت مغاربه نيروبي سيدا سوشيال ميديا وجتا وا بركتان شركه نيروبي كو قبتان ايغو كو هلايو دنت بيش سدي وحا لانهي انت انا وقفا بيش سده مانديرا وحي كو جوا وا سوقنا انا ما ششغينو هبل با انت قف شركه هايو هبل كو هايسايو كلا ششغينو وحا شيغينا قف ول بو حق ليه قف ول بو حق ليه تريب كان تريب كي كاري انا يتكم انا حسن نور بنها walaa ma baaqan codka wala shubtay waxa maqli jiray sidaana loo gala markaan ka gudbo anaga waxaan qaadanay hadaan beesha sadanahay oo ka soo jeeda mandera waxaan qaadanay nairobi ba meel kasta ay sada joogan in xisbiga odm oo uu sareey rayl odinga oo uu gobolka ka yahay xasan nur xasan mb na uu ka yahay xuseen waytaan aan ku rabanaba siino kuraanaba markaan siinayno iskama siinayno waxa anaga baan ka rabnaa soomaali waxay tii waxa u shaadan qofad ka qaadan kartaa loo dhiibaa وشعب قفات كقارن كتال لو ديبا ورلمين اسكول لها دكتو وحي كل كتان هبل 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 وهبل هبل اتشقا كنا هنا قو اني هدى انا بحاجة احمد بالي دا مركا انكا قدبو وحار مينا كل دقنو هبل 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 او رنتي اه هبل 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 او رنتي اه او باش السداء او شفاد ربكا هذا وحار رمنا حقوق دي من دارا لقولها بكا نيروبي بكا كايو دا انا كهلو دا تكاريت دو ودا هدى او دي ام انا كهلو وحان ادلان نهي وحب بلان بان كسو اتشرني رفات wax badan baan ku soo jirnay madaxa derbiya la saaro wax badan baan ku soo jirnay ee ina sheegano wax badan baan ku soo jirnay inaan buraanbur dadka u tulno waa maani walba buraanbur ma tumi karnaa 2022 baan joognay ma tumi karnaa buraanbur ilaah ma tumi karno ilma waxbarasho loo rabo caafimaad loo rabo jaamacada loo rabo nololaan rabno qofka malkumood u imaanin intaas ka badan gumays kuma jiri karno taariikhda beesha sadan waxa ka sheekeeyay ee suldaanka ka sheekeeyay taariikhda beesha sadan iyo inta la riixayay waxaan rabnaa oo codsanayna kura toban kun laga siiyey maanta kulma dhaafayso laakiin kura aad ku dagaalantay oo culgaaga xorriba ku helay oo hooyada xorriba ku heshay oo aabaha xorriba ku helay oo qabiilkaaga xorriba ku helay oo mandheera adoo beesha sada aad ku qaadatay yaa wax ku ah war saar qureen lama qaato saar qureen lama qaato waxaan leenaa halbowlihii deegaankiiyo raggii hawrkalka ahaa raggu hadda waa kuwe waa xasan nuur iyo waytaan iska haysa ma ahan hadda meel ha aadina salow kuraadu la siiya maalin ba meel ma aadayno waa ka ilbaxnay waxba shirka magaala lagu qabanin waxba kontrakti anaga nagala galin kontrakti dambe waa isku dhammaada uusada shaqa ku lahayn jaababkan waxa la gelinaya waa diidna hadba dabaq lagu dhisaayo dadkuna ku dulloobay diyaaradan lagu raacaayo waa diidnay cid nala joogto wax noo ah qaasatan aniga waxaan durayaa kama leexleexaday warkayga weligii kama shegshegin kama timaanaha beesha sidaana baneeraan joogna dhooq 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 kama tim maxaa looya maalin kulaa imaad baa looya maalinkii maneera kulaa imaad baa kama tim looya وركمة نامة تين إنينا الحوتين نارينا الحوتين عرورينا الحوتين كمتي وحاما أدنك صدقتك وضع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.